doorashada dalka Turkiga ayaa waxay u socotaa si habsami leh iyadoo arrimaha hore isaga ka bilaabatay 8-da subaxnimo ee dalka Turkiga iyadoo dhawaan codkiisa uu dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan ee weliba ninka ka soo horjeeda ee Kemal Kılıçdaroğlu oo isagana aan kara ka dhiibtay codkiisa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa doorashada maanta ee saameynta ay yeelan doonto iyo weliba sida loo kala guuleysan doono marka la fiiriyo qaabka ay doorashada ay u dhacayso. Telefishinada kala duwan ee dunida ayaa waxa ay tibinayaan si toos ah doorashada ka dhacayso dalka Turkiga. Haddaba wax yar waxaan dib u noqon doonaa ololihii doorashada ee xalay uu soo gebagabeeyey Tayyip Recep Erdogan iyo weliba goobihii uu tegay. Gooni soo dhow habeenimadii xalay waxaa la soo gebagabeeyey kulankii isku soo baxa dadweynaha oo ahaa kulankii dadweynaha lagula hadlay laguna dalbanayay in codkooda mataqaana ay siiyaan ololihii doorashada. Haddaba soo gebagabeyntaasi Erdogan goobta u dambeysay ee uu kusoo gebagabeeyey doorashadiisa. Horta cokaasha waa mahadsan tahay. Erdogan wuxuu kusoo gebagabeeyey horta ugu muhiimsanaa horta masaajid ay kusoo gebagabeeyeen, laakiin masaajid ka hor wuxuu tegay meesha ra-iisul-wasaarihii hore ee dalka maxaa ligaa Turkiga, islamarkaana la dagaalamay cilmaaniyadda iyo dhaqan xumada ka jirtay dalka Turkiga 1950 ilaa 1960 ka ah ra-iisul-wasaare, waana ninka lagu magacaabo Adnan Mindrisi. Waa ninkaas oo nin taariikh dheer ku lahaa Turkiga. Marka halkaas ayuu soo booqday oo maxaa ladhaha usoo duceeyey oo biyo kusoo shubay qabrigiisii. Marka ninkaas waa nin 10 sano la dagaalamaya gaalada iyo in xijaabka la tuuro iyo dhaqamo xun oo ninka la yidhaahdo Kemal Ataturk uga tegay dalka Turkiga, oo markaasi maxaa ladhaha sidii xijaabka in maxaa la tuuro, in maxaa ladhaha afturki lagu adimo, in qur-aanka diinta islaamka lagu aqriyo afturki, waxyaabo fara badan. Aad u weyn, si fiican. Waxyaabo fara badan marka wadanka macnaha qallaasin geliyay oo dhibaato aad u fara badan halkaas ku abuuray. Marka ninkaasi waxa uu haystay dad badan, waxaad dhici kartaa inaysan arrintaasi aysan ogeyn, mise dalka Turkiga waxaa soo maray xilli afturki loo adimi jiray, isla markaasna dadka loo diiday weliba dumarka inay xijaabtaan. Dadka yaryarka masaajidda aysan geli jirin, waxaana sameeyey cilmaaniyadii xilligaas uu hogaaminayay Mustafa Kemal Ataturk. Marka ninkani waa ninkii macnaha la dagaalamay oo gaalada dhaqamadooda la dagaalamay, inkastoo awoodda maanta Turkiga uu haysto ninka la yiraahdo Recep Tayyip Erdogan oo kale uusan helin, haddana dagaal aad u qaraar ayaa halkaasi ka dhacay. Halganka uu ku dayanayay hadda Erdogan meesha kasoo bilowday wey ninkaasaga, halganka halka hadda waa meesha uu kasoo bilowday. Marka ninkani waa nin aad u culus ayuu ahaa. Qabrigiisa aynu kusoo gabagabeeyey isagoo u duceeyey, islamarkaana waxaa la yidhaahdaa ninkan waqtiga 10 sano halkaas uu haystay wax badan ayuu ka taray dalka Turkiga. Ugu dambeyntii xukunka militariga ayaa isaga iyo labo wasiir oo wasiiradiis ka mida daldalay, islamarkaana xukunka la wareegay waqtigaas 1960-72 bishii May ayay ahayd oo shalay ku beegneed. Sababtaas waa sababta usoo booqday maxaa la yiraa ninkan qabrigiisa. Marka ninka Recep Tayyip Erdogan hadda codad dheeraada ayuu helay, waxaa la leeyahay 2 isbuuc doorashada ku celiska la sugayay waxaa qaan gaartay 74,000 oo dhalinyaro ah. Marka 74,000 waxaa la isla daraad boo isdiiwaan geliyeen codeynta ayna ku biiri doonaan. Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu u sameeyay xarumo waxbarasho 74,000 wax ku baran doonaan oo free ilaa heer jaamacadeed ayuu usii diyaariyey. Bal fiiri Turkiga taariikhda wanaagsan oo ninkaas oo ku reebay ama xataa ka shaqeynayo. Marka ninkan wuxuu ku sheegay inuu yahay nin xataa 10 idaa ama xeen idaa xataa aan hogaamin karin kan Kemal Kılıçdaroğlu ogolaado aad u weyn. Sidoo kale sinaan ogolo arkay sinaan soo doorashada ka qayb qaadanaya si weyn mataqaana ay u ololeynay hadda Erdogan. Sinaan ogolo wuxuu siiyey 5,500,000 oo maxaa oo cod ayuu ku wareejiyey madaxweynaha Turkiga, isagoo ogaaday halka Turki ku socda inay mugdi tahay, islamarkaana dhibaato weyn macnaha ku abuuri doonto madaxweyne noqdo. Marka hadda ugu dambeyntii waxaa leeyahay doorashada isbeddel ayaa ka jira oo dhanka sidii loo maleynayay waa ka sii weyntahay. Hadda Erdogan waxaa loo tirinayaa inuu 151 weliba dheeraad inuu harcad hadda dhowaan waa daawanaysay markii uu codka uu bixinay Erdogan iyo weliba xaaskiisa familkiisa ayagoo la socdaan uu codka u dhibanaya farxadda ka muuqatay iyo ajantiisha meesha mataqaanaa sida mataqaanaa way usoo dhoweynayeen iyo farxadda ka muuqatay halka markii uu dhibanayay ninkii matala Kemal Kılıçdaroğlu soo qaraaqsan uu mataqaanaa la hadlay xitaa marka hadda rajada labada rajo ee ninkan hadda kor usoo qaaday waxaa waaye doorashadii 1-aad oo tijaabada ahayd oo gaaray ilaa 50,000,000 ku dhawaad.
oo boqolkiiba konton uu ku qarka u fuulay inuu noqdo iyo oo taas tijaabada waa tijaabo moogta qofka markuu istijaabiyo meesha uu maray afartan sagaal buu helay afartan sagaal dhibic waa sii helay moogta marka tijaabadaas way dhiirigelinaysaa Erdogan midda kale oo ah 5 milyan oo dheerad ah iyo bar uu ka helay maxaa la yiraahdaa Sinan Ogan iyo midda ka saddexaad oo ah 74,000 arday ah oo u horseedi doonto ardayda inay maxalla u maxalla u codayaan ku qasbayeen waxay fiirnaa iftiinka ma taqaan dalka Turkiga marka dhaqaal baahsanan xun ayaa jirtay 20 sano kor markuu Erdogan oo inta ka maqnaa wadanka oo sanad ka ahayn madaxweyne ama rasaara hadda laakiin isbeddel weyn ayaa jira qofka Turkiga oo qanacsan yahay bil fiican iyo mushaar fiican ayaa nolosha heela caalamka oo islaam kuna macaan mid baan kugu dari ragabeed ku xalli anagu waan guuleysanay xitaa hadii uu soo bixi waayo idinka la yiraahdo Kamal Kilicdaroglu ooglo maadaama doorashada Turkiga mar kale lagu celiyey waxay ka fiiriyeen dhanka dhaqaalaha oo ay dhaheen labadaas maalin oo Turkiga uu ku jira doorashada dhaqaale intaas bilyan buu mataqan ayuu khasaarayaa ha ayagu ma dantay ka lahayn oo taasba marka hore codad feega waxa uu galo feega oo eber ah ay u diyaariyeen oo isla markaana ku qalqal geliyeen ninkan Turkiga laakiin uu ka waxa soo dhawaa oo ka tarriibtay haddana ku celiskaas hal maalin dadka shacabka dhaqaalaha ka khasaaray ama dawladda xafiisyada xiran ayay dan kale in Turkiga oo dhaqaalaha soo dhacay laakiin Turkiga waxaas waxa uu istaagay ma aha wadan badan adduunka oo xiran la leeyahay sida China iyo Ruushka teeda kale aan inta oo ninka 20 sano uu xilka hayay 200 jeer ayuu dilka badbaaday sidoo kale badbaaday Soomaaliya ka badbaaday Afganbi ka badbaaday maxal ay nooc ayaa lagu dayay waxaan lagu dayin malaha markii Ilaahay ka gudbiyay arrimahaas oo dhan aan waxa lagu leeyahay security ugu adag ee caalamka Turkiga ayaa haysto ma jiro in security oo waxa la lagu kalsoonaan karo si qaas ah ay u tababarayeen security ka waadde amniga madaxweynaha Erdogan intaas oo jeer ay fashiliyeen in dhibaatooyin fara badan xataa dhaqaatiir loo diray oo in lagu dilal rabay waxa loo soo adeegsaday cunto oo xataa in lagu sameeyo rabay oo jeekina martay wax ay nooc oo waxa la dilay ninkaas ay la isku dayay markii nimankan oo ognay sida wadooyinka emersiyan saadam xuseen iyo ninkii raad cala abdulla salah iyo macallaha mu'amar al-qadhafi ee liibiya maashi wadamada ninka oo nin muslim oo adag markuu yimaado wadada ku dambeysayna ognay laakiin Erdogan ilaahay ka badbaaday waxa soo dhan waa nin shacabkiisu way jecel yihiin doorashadiisana murna ay isagali karaan si nadiif ah inuu u soo baxo doorashadiisa ayaan u rajaynaynaa boqolkiiba boqol ninkii la raacashay haddana saas ayuu u agtahay aad oo maasantahay saaxib gooni dawad yar waxaan filaynaa in guulo waaweyn ay soo hooyan doonto waliba hadda waxa socoto waliba codbixintii waa socoto ilaa iyo 15 galabnimo dalka Turkiga ayay gaaraysaa kadib intaan wax ka dambeeyo ayay guddiga doorashada bilaabayaan tirinta codadka isla markaasna halkan ayaynu si toos ah idinka soo tabin doonaa daqiiqad waxa kasoo kordho doorashada dalka Turkiga aynu u duceyno ninka u gargaaray muslimiinta dhammaan meel kasta oo dunida ay kaga sugan yihiin waa mahadsantihiin muuqaalka shirkareeya asxaabtiinana.